بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد صاحب يال جال يال كسود وادا عشر كيني سديدات أنا عشر كودن بيجا بتر كينا كوات هاو حنقو قادة دونا إن شاء الله نوعيادا هانتد أمر راسمال قناعسي قوليه waxaan soo qaadanay oo casharkan ka horeeyay noocyada kala duwan ee bandhigyada maaliyadeed ee uu shirka ama ganacsigu uu soo bandhigo. Saddex nooc ayaan soo kala qaadanay oo kala ahaa trading account, profit and loss account iyo balance sheet. Haatanna balance sheetkeena markuu ka koobnaa saddexdii shay oo ka koobnaa waxay kala ahaayeen waa assets, liabilities iyo capital. Asset waxaa la lahaa waa hantida ama guurtadaha ee ganacsigu uu leeyahay, saa soo sheegnay, oo isugu jirto wax deyn loogu leeyahay asiga iyo wuxuu asiga raasmaal ahaan u leeyahay. Raasmaalka uu ganacsigu leeyahay marka ilaa dhowr nooc ayaa loo qeybiyaa, hadba iyadoo ujeedada loo isticmaalaa laga fiirinayo. Kow, types of capital. Marka casharkeena waxaan ku bari doonaa noocyada raasmaalada. Types, noocyada of capital ee raasmaal waxaa jiro marka ilaa 8 nooc oo loo qeybiyo capitaliska ama raasumaalada. Types, noocyada of capital ee raasumaal. There are, waxaa jira different categories, qeybo kala duwan of capital ee raasumaal, ilaa iyo 8 nooc ayaa u qeyban doona. They include, waxayna isugu jiraan, midkooda ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa working capital. Working capital waa raasumaalka shaqeeya ayaa la. Raasumaalka shaqeeya waxaa loola jeedaa laba shay ayaa la isku barbardhigaa. Kow, labada shay la isku barbardhiga waxay tahay deymaha waqtiga hal sano gudahoodana laga rabo iyo lacagta caddaanka ah ee aan anagu haysano ama hantida nalaga rabo sanad gudaheeda inaan ku bixino ayaa la isku barbardhigaa. Asadka laba nooc soo kala qeybin sooma waa current asset iyo fixed asset. Current assets keena sida lacagta gacanta ku heysan, lacagta bangiga noo taalo, diimaha aan anaga dadku lahayna, waxyaabahaas dhan marka la isku dardaro ayaa waxaan barbardhiga ayaa barbardhig kula sameynaynaa diimaha waqtiga yar nalaga rabo sanad gudahoodana looga rabo. Wixii meesha iska soo baxay waxaa loo yaqaan working capital. Working capital laba shay la isku barbardhigaa. Sheega koowaad waa current asset, sheega labaadna waa current liability ama short term liability, diimaha waqtiga yar nalaga rabo. Working capital, this refers to, tan waxaa loola jeedaa excess, siyaadada of current assets. Current asset keena over current liability. Current liability marka ay ka badato in a business, ganacsi. Labada shay oo la isbardhigo maxaa waa current asset iyo current liability. Marka la isbardhigo mar alaala waxa noo soo baxo haddii ay current asset keenu ka bato current liability keena ayaa waxaa loo yaqaan working capital. Working capital is an important, aad ayuu muhiim u yahay, because maxaa yeelay it is used, waxaa loo isticmaalaa to determine, in lagu ogaado if a business, haddii ganacsigu can pay off oo iska bixin karo, pay off ah iska bixin karo, it is short term debts, deymihiisa waqtiga yar oo waqti kooban laga rabo, sanad gudahooda laga rabo. From a single, laakiin ka bixinayo short term assets, hantidiisa ma guurtada ah ee sanadka gudihiisa loogu talagalay lagu isticmaalo. Working capital, qaacida ayuu leeyahay formuladiisa. Working capital waxaa lagu helaa current assetkaaga oo laga diray current liability. Haddii lacag lagu diro working capital, working capital rate, haddii lagu dhaho qaacidiisa waa tan, current assetkaaga oo laga diray current liability. Waa capitalkeena koowaad. Okay, capitalka qaybtiisa labaad waxaa loo yaqaanaa borrowed capital. Borrowed capital waa marka tan waa deyn kasta ee ganacsiga lagu leeyahay lagana sugaayo wixii ka badan hal sano. Hal sano ka badan laga sugaayo, waa deyn kasta ee lagu leeyahay ganacsiga taasoo laga sugaayo hal sano wax ka badan. Borrowed capital ayaa la, waa nooc ka mid a capitalka raasumaalka ganacsigu uu leeyahay, sababtoo ah ilaa inta sanad ka badan wuu ku shaqeysanaa sooma wuxuu leeyahay wax ma dhaanto. This refers to, tan waxaa loola jeedaa the loan, amaahda ama deynta, that are, taasoo payable, lisaga bixinayo, over period, muddo extending ka dambeysa beyond 1 year, hal sano, muddo sanad ka badan laga sugaa. Okay, borrowed capital is also, sidaasoo kale is also known, sidaas kale waxaa loo yaqaanaa loan waa lahaa, loan capital waa lahaa, or debt capital waa lahaa. Saddex magac ayaa leedahay: borrowed capital, loan capital ama debt capital, intu waa lahaa.
كابيتال كان سدحد وحال كابيتال امبلويد ايا الله كابيتال امبلويد كابيتال امبلويد كان روحته وحال غادن عدي على شركة دويلة ده بابور شقيو مطور شقيو إن وحون هدي وشقيان جناسي كان جناسي شغل زي كمذا قلب كاس أي وحيل العجق يكون فديون لسكو دردرة وعلو يا خان كابيتال امبلويد على مع أمريكا لو على كابيتال امبلويد هم حي هدي باو جناسي كان وسكلي هاي هنتي شقيان إيسا تسهل بابور وكلا تولي جناسي كان وعلي بابور مطور ولي مطور وشقيان أيان يعني. كواس هانتي دو مركز كسو در دراي وحالو يقانا كابيتال امبلويد كابيتال امبلويد ديس ريفيرس تو تن وحالو لجا ذا مونيتر فاليو قيمها العقات مونيتري العق وفاليو وقيمه قيمها العقات اوف ذا ريسورسز ريسورسز كاما خيراتك ان يوز واستعماله باي ذا بزنس جناسي جناسي واستعماله اوكي It is the amount wa haddiga of capital ee lacagad represented taasoo lagu muujiyo by the sum ayadoo la isku daraayo fixed assets ha fixed asset kaaga and working capital of the business working capital ki aan number ko ku soo qaadanayno ahaa la isku barbardhigay current asset keen iyo current liability la isku barbardhigay wixii ka soo baxo ayaa waxa lagu dar doona fixed asset keen ayaa lagu dar doona kaasna waxa loo yaqaan capital employed كان سدح كان فرن وحال لها فيكسد كابيتال كابيتال كا جوك تدا هدي و كان عسي كان وسكليها لول اسمه هدو ليه هاي اما بيلدين اما ولي هاي فارنيجر كل كواس وحال اسكو دادها فيكسد كابيتال اسكو الله فيكسد كابيتال وام حي فيكسد كابيتال كو لول كا اسمها نقلب كحفيز يدا وحيا باس دان اسكو لها This fixed capital, this refers to ten wahalology that the capital, capital ka in a business u ganacsi u leeyahay that has been to acquire taas uu ku kasbaday ama uu ku darsaday it is fixed asset hantidiis ma guurtada uu ku darsaday it is fixed asset dek fixed capital waa isku mid fixed asset iskiisa ay ka mid yihiin okay kan shanaad looya kan shanaad nu waa maxuu wuxuu capital owned ayaa la capital owned ayaa la capital owned كابيتال اوند وحالها مرك اوغو هوريسو او غانعسيغان او بلابا شركه بلابس لعقت اي كوب بلابس ات ذا فاست بوينت لعقت ات كوب بلابس اي وحالو يقانا كابيتال اوند كابيتال اوند ذس ريفيرس تو تن وحالو لجيدا ذا اماونت لعقت اوف مون حدق اوف مون اي لعقت اور بروبرت اما هانتي انفست لوغو مالغلي ان ذا بزنس غانعسيغا باي ذا اونر قفكه ملكي لها او كمالغشت ات انسبشن مرك او بلابا اي كود هورو بلابا يبا qiimaha uu ku maalgashtay waxaa loo yaqaanaa capital owned ayaa la it's also referred to sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa capital invested ayaa loo yaqaanaa capital owned ama capital invested ayaa loo yaqaanaa okay circulating capital amarka circulating mid keenay lixaad oo ahna keenay ugu dambeeyay circulating capital this refers to tan waxaa loo jeedaa the assets hantida maguurtada of an organization ee shirkad that are taasoo constantly changing iska bedeleyso in the business ee ganacsiga tan maxaa loola jeedaa capital circulating capital aan ku sharax lacal saalan ku door anaga ganacsi lacag ahayno soo ma ganacsi marka bilaabeen suuqa tagnay badeecaan ku soo iibsanay badeecadii baqaar ka dhigana kood horeeto waxaan sameeynay from cash to stock badeeca lacag aan haysanay badeecaan gelin badeecada kidib aan maxaa ku sameeyneyna waa iibineyna waa iibineyna waa iibineyna waa iibineyna marka iibino maxaan ka helayna lacag kood hore cash ay ahayd badeeca u bedelna badeecada hadan waxa uu sii bedel badeecada hadan waa sii iibineyna lacag aan soo qaadanayna taas ay waxa loo yaqaanaa circulating capital yalla circulating capital this refers to what waxa loo jeeda assets hantida of an organization ay shirkad leedahay that are taas oo constantly changes joogta isku bedelayso in the business ganacsi this assets hantida change from iska bedesha cash ay iska bedesha to goods cash ay isna badan ku soo gadan and then back to kidin waxay ku laabataa cash ka ayaa hadana markale ku laabataa ilaa lixdaas nooc ayaa loo qaybaa ku capital working capital oo ah mid caad u shaqeynayso borrowed capital oo ah hantida sanadka badan deyn sanadka badan laga soo yeeyay ganacsiga capital employed oo ah hadiga oo shirkadu ay leedahay ama ganacsigu uu leeyahay wax u shaqeynaya capital u shaqeynaya baabuurkii oo kaleeto motorkii wixii lamid fixed capital oo hantida maguurta sida dhulkii dhismihii wixii lamida capital owned capital invested ee soo kale yaqaan waa hantida uu ku bilaabo ganacsiga iyo circulating capital oo ah kapitaalka sida uu lacagta la wareejiyo badeecooyinka iyo waxaas ay ku jiro okay basic financial ratios financial ratio waxaa lahaa ratio waa saamiyo maaliyadeed oo
aasaasi u ah and their importance iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaan meesha waxaan ku qaadan doonaa hadda anig muhiimadda ugu weyn oo jabtarka usoo qaadan waxay ahayd inaan xisaabino bandhig maaliyadeed inaan sameyno. Bandhig maaliyadeed kan saddex waa tiray dhanka profit and loss account iyo balance sheet ayagana waa soo sameyn. Meeshaan waxaa jira marka xisaabaad kaleeto muhiima ah oo inaan ogaano ay tahay. Waxaan rabaa boqolkiiba inta aan faa'iidnay, boqolkiiba inta aan khasaarnay, boqolkiiba waxa noo kusi kordhay, maxaa lafaa, waxyaabahaas ayaan ku ogaan doonaa. Ratio marka maqashi laba shay ayaa la isku barbardhigaa. Ratio ama financial ratio gan is an expression waa muujin ama tibaaxid of one item hal shay in relation to either loo barbardhigaa to another shay kaleeto. Lacan la tusaale ahaan waxaas barbardhigaynaa faa'iidadii aan ka helnay iyo wixii aan iibinay. Lacan la tusaale ahaan badeecadan qiimihii aan kusoo iibsanay iyo faa'iidada aan ka helnay ayaa isbardhigayna. Meeqaan ka faa'iidnay, meeqaan ku khasaarnay, meeqaan iibinay, boqolkiiba boqolley ayaa ku hadlayna tokada, boqolley ayaa naga rabaa, percentage ayaa naga rabaa. Ratio is an expression waa muujin ama tibaaxid of one item hal shay in relation to either loo fiirna to another shay, shay kale xiriir ka dhexeeya loo fiirna. It used waxaa loo isticmaalaa to compare in la isku barbardhigo the groups, gruubyada of related items iyadooda isku xiriiraan in the business ganacsi. For the purpose, laakiin ujeedada ugu weyn oo aan ka lahayna waxay tahay of assessing inaan ku qiimeyno the performance-ga ama waxqabadka of the business ee ganacsigu leeyahay ama waxqabadka ganacsigu leeyahay. Mid kale ugu horreeya waa maxay marka margin ayaa la margin waa maxay? Marginku macalin wuxuu loo sheegay waxaa la isku barbardhigaa laba shay, gross profit oo ah faa'iida duduubkii aan anaga soo saarnay iyo net sales oo ah daqliga net sales. Waxaa lagu helaa sabar soo sheegnay saleskeena caadiga ahaa markii laga jaro sales returnkeena ayaa waxaa loo yaqaanaa net sales ayaa loo yaqaanaa sax. Waxaa la isku barbaraya marka laba shay, faa'iidada duduubka ah oo aan helnay anaga iyo iibinta aan sameynay ayaa la isku barbardhiga. Mar waxaa leeyahay marka se ebi iibintaan badeecadaan aa iibinay meeqaa boqolkiiba ka faa'iidnay, warkaas waa fahmu sama badeecadaan aa iibinay meeqaan ka faa'iidnay. Margin is also known as sidaasoo kale waxaa loo yaqaanaa gross profit margin. Margin haddaa maqash magacsa loodoo maxay gross profit margin ayaa lala. It refers to waxaa loola jeedaa the gross profit markay gross profit keena faa'iida duduubka ah helna expressed loo barbar dhigo as percentage boqolley ahaan of net sales. Net sales keen aan iibinay maxaa tusaale ahaan anaga bakaaran tagnay badeeca $100 joogta soo gadnay badeecadii waxaan ku iibinay $200 aan ku iibinay. Okay, boqol oo lafihii iyo boqol faa'iida meesha ma noo taalla, boqolkiiba meeqaan faa'iidna meeshaas inaas eexda sida lagu xisaabina marka gross profit keena wixii nalisi gross profitka aan haysanay ayaa waxaa u qeybin doonaa net sales keena u qeybinayna. Kadib waxaa ku dhufanay calaamada ku dhufasho waaya, kadib waxaan ku dhufanayna boqol ayaan ku dhufanayna. Markaas waxaa noo soo baxay margin. Margin maxaa loo yaqaanaa? Waa boqolkiiba meeqaan ka faa'iidna sales keena. Mid keena labaad aan umaano markup ayaa la markup. Markup asna sidaasoo kale waxaa loo yaqaanaa badeecadan anaga markaan soo gadanayno qiimo lafay noogu fadhisa sooma lafahaas meeqaan saaranaynaa, meeqaan saaranay, faa'iidahan meeqaan u saaranay ayaa laga hadla. Markup waa dulsaar, waa wax laga saaranayo, faa'iido la saaranayo. Lacag saana badeeca kaniini $1 u joogaa, $1 iyo bar ayaan gadayna, meeqaan noo saara bar, barkaas waa markup keenu. This ratio gan is also known as sidaasoo kale waxaa loo yaqaanaa gross profit markup ayaa la. Kii hore muxuu ahaa margin? Waa gross profit margin. Kan waa maxay? Gross profit markup ayaa la. It refers to tan waxaa loola tan laba shay la isku bardhiga gross profit keena iyo cost of goods sold ayaa la isku bardhiga. It refers to waxaa loola jeedaa gross profit keena expressed markii loo barbardhigo ama loo soo tibaaxo as percentage boqolley ahaan of the cost of goods sold badeecada aan iibina lafihii noogu fadhisa markii loo barbardhigo. It is given waxaa lagu xisaabiyaa by the following formula qaacidaan socod. Markup lacagta aan shaygan saarannay waxay noola mid tahay gross profit waxaan ka faa'iidna oo loo qeybiyey cost of goods sold oo lagu dhuftay boqolkiiba boqol. Markaas waa fahmaysa maxaa margin waxa loo yahay markup waxa loo yahay in fahanta maleena. Markup marginku waa gross profit iyo net sales la isbabardhiga. Markupkana gross profit iyo cost of goods sold ayaa la isbabardhiga. Okay, qeybtan saddexaad aanu maan marka stock turnover, rate of stock turnover. Turnover waxaa la waa rukruk. Inta goor rate waa inta goor oo aan badeeca rogrognay. Rogrogna waxaa loola jeeda lacal tusaale ahaan badeeca sanadkii markuu bilaabo 2019 oo kale sanadkan hadda dhan bilowgiisa ayaa waxaan sameynay badeecada kood hore suuqan tagnay, alaabaan soo iibsanay, alaabtii baqaarka keesanay kulligeed waa iibin, hal mil gudaheed aan ku iibinaba.
mar kale maxaa sameynaa, hadana suuqa ku laabana badeeca kale soo gadanayna, mar kale hadana iibin, mar kale inta goor aan badeecayna soo gadnay dib u iibin, hadana aan soo gadnay dib aan u iibin, hadana aan soo gadnay dib aan u iibin, waxaa loo yaqaana rate of stock turnover, inta goor aan badeecay. This refers to waxaa loola jeedaa the number of times, inta waqti that inta soo the stock badeecada in the business ee ganacsiga ku jirto is bought and soo gadanay aan sold aanin iibi aan iska iibin, bought aan soo gadanay aan sold aan iska iibinay during the trading period, xilli xisaabeed intii lagu guday, xilli xisaabeed intii lagu guday jiray sanadka meeqa mar wax soo gadan hadana aan sii iibin. Inta calculator waxaa lagu xisaabaa iyadana rate of stock turnover waxay ku lumtaa cost of goods sold, badeecada lafaheeda, qarashka lafaha ku fadhiya oo loo qeybiyay average stocks. Average stock waxaa loo celceliska badeecada, celceliska badeecada maxaa la marka celceliska badeecada maxaa loo kana average stocks waxaa loo jeedaa opening stock gaana, opening stock aan anaga haysan caadiga badeecada marka baqaarka aan bilaabayn aan ku bilownay oo lagu daray closing stock markii aan ku xirnay, markii aan badeecada xireynay intii baqaarka tiilay oo laba loo divide by 2 oo laba loo qeybi. Inta goor aan badeeca soo gadno sii gadnay waxaa lagu helaa lafaha badeecada guud ahaan ee noogu fadhiso oo loo qeybiyay celceliska badeecadan. Celceliska badeecadan waxaa lagu ogaanayaa badeecada sanad kor markaa bilaabayna qiimihii garaashka tiilay, baqaarka tiilay, iyo markaa xireen mida qiimaha tiilay oo laba loo qeybiyay, laba soo isku dar laba loo. Return on capital employed aan umaano midka afaraad. Return on capital employed macalkan waxaa loola jeedaa, kan waxaa la barbar dhigaa laba shay, net profit gain, faa'iido nadiifkii aan helnay, iyo waxaa la isbarbardhigaa capital employed, capitalka aan ku shaqaysano. Lahaana tusaale, capital employed maxaa loola jeedaa haddii aan haysano baabuurtii, haddaan haysano dhismihii, haddaan haysano wixii capital annaga noo shaqeeyo, ya wixii capital annaga noo shaqeeyo lacag nay soo gasho ayay profitkeen ayaa la isbarbardhigaa. Return wixii naga soo galo on capital employed by this ratio gan isbarbaamigan express wuxuu barbar dhigaa the profit, faa'iidada as percentage boqolley ahaan of capital employed, capitalka aan anaga isticmaalnay inad profitkeena ayuu isbarbar dhigayaa. It's given aidan waxaa lagu helaa by the following formula, qaacidan socota ayaa lagu helaa. Return on capital employed waxay ku lamid inad profitkaaga oo loo qeybshay capital employedka oo lagu dhuftay boqol dheg, waa ujeeda sama. Okay, working capital aan umaan marka working capital maxaa la, working capital ratio hadaa waxay working capital caadi ah soo maamul, working capital wuxuu maxaa isku bardhigay cashirkan bilowgiisa ay ku soo qaadan. Working capital waxaa lagu helaa current assetkaaga oo laga jiray current liabilitygaaga, saas soo ma. Hadda markii saami ahaan loo fiiriyo macnaha danta laga leeyahay waxay tahay annaga deemaha waqtiga iyo dhowna laga rabo iyo hantida waqtiga dhow aan haysano oo ina cadeynana laga rabo ma isku dhigmaan. Haddii san isku dhigmina deynteena ay badan tahay khataran ku jirna ganacsiga waa iska xireyna. Haddii laakiin ay isku qalmaan oo waa la bixi karaa hantida aan anaga haysana ay ka badan tahay deynteena, markaas waa ceymana. Working capital ratio waa saamiga la isbarbardhigayo waa capitalkeena shaqeeya. This ratio gan is also known as, sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa current ratio, working capital ratio, sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa current ratio ayaa loo yaqaanaa. This ratio gan expresses wuxuu asana tibaaxaya ama muujinaya the current assets keena as fraction, iyadoo loo barbardhigaa ama loo qeybinayo the current liabilities. Current asset waa asadkana laga rabo halsan gudood inaan ku cadeyno, sax. Current liability waa maxay deymaha halkasan gudoodana laga rabo, sax. Labada shay la isbarbardhiga, hadduu deynteena ka badato asadkeena khataraan ku jirna, haddii asadkeenu ka badato deynteena waa fiican. Qaacidan soo socoto ayaana lagu helaa, waxaa lagu helaa waa capital ratio wuxuu kula mid yahay current assets iyo current liability ayuu kula mid yahay. Okay, jabtarkeeni koowaad intaas ayuu noogu dhammaaday. Wixii aad su-aalo qabtaan isoo weydiiya.